guddida horumarinta ee degmada axmed macalin haaruun oo kaashanayo mas-uuliyiinta ugu <laughs> sarreeya degmadaasi ayaa maanta dhagax dhigay wadda muhiima oo ka bilaabmeysa dhakhtarka weyn ee laga dhisay bariga magaalada hargeysa kuna xidmeysa jidka wadnaha ee caasimada hargeysa wadadani oo ah wadda muhiima oo la rajeynaya inay ka faa-iideysan doonaan dadka usocda dhakhtarka weyn ee laga dhisay bariga magaalada hargeysa ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada axmed macalin haaruun oo ku dheeraaday islamar ahaantaasina ka warbixiyey wadadan iyo muhiimadeeda iyo goorta ay ka dawlad hoosaa aydhamaytimnta goobtan anu joogno waxaanu ka dhagx dhigi doonaa wadadii tegaysay dhakhtarka weyn ee degmada axmed macalin haaruun ama dhakhtarkii loogu talagalay inuuna siiyo daktarka weyn ee caasimadda hargeysa ku dhexyaala bartankeeda oo dhowaan la dhisay laakiin aanweli aadii iyo adeegii uu qaban laha bulshadu biamin xarann hadayd

orahaanti wadadantacab farabadan geliyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday guddida horumarinta degmada axmed macallin haaruun oo si kuto dheer u sharaxay iyo weliba kaalinta ay waddadani ku yeelan doonto isu socodka gudaha magaalada hargeysa halkan maanta aaujoog waxawadadidhatarkaxaafada degmada macalin haaruun qaybta dhakhtarkii weynaa oo isku xidaysaaamidaberberaiyo dhtara qaybtii hore way socotaa qybtidambe ima la bilaabay waxaanu u sheegaynaa dadka xaafadda degan dhammaan iyo shirkadaha inay wixii hore ka qayb qaateena ilahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro waxaa dambena waxaanu leenahy war ka qayb qaata oo laba siyoodbabaa uga qayb qaata cashuurtan inaad bixisaan oo waxqabadka u aragtaanoo iminka dowladdan hoose ee shaqaalaheeda degmada iyo xildhibaanada ee uu hogaaminayo maayirku siday u shaqaynayaan aragtaan wax muuqday qabteen ilaahay khayr ha siiyo waxaa wax lagu qabanayaana oo cashuurta a aynu bixinayno weeyaan markaa taana waxaan leeyahay war cashuurta kii dhulka lahaa iyo kii guriga lahaabaa cashuurtaa la bixiyo maanta halkan aynu taaganay waxa weeye waa wadadii kasoo dhaadhacaysay dhakhtarka dhowaan la dhisay ee beriga magaalada hargeysa so halkan aynu taaganay waxa weeye waa wado caratuul markii hore loo sameeyey oo ay iska kaashadeen communitiga ama bulshada halkan degan

dadweynaha waxaanu ka codsanana xaafada iyo cidii hore qaaankauu qoredb in ta asoo biiawlagu la ntwahaysna rutii lagu fani karo waa mamulka degaanka caasimadda hargeysa oo si hagar laaana oo daacadniba ku jirto oo xilkasniba ku jirto uan inaguna hadanunaha dadwyn wka codsannaa inanu iskarabtaagno oo aynu wax la qabano oo <toms> aynu cashuutabiinomanuutn <came> twalnogu qabanao <-tıro> ninkastoo inga mid ama boloor halaado ama gur halahaado cashuuri ku wajibtay waxaanu ka codsannaa marka kaad iyo marka labaadba inay bixiyaan cahuuttaanoannoogu qabanaa nu arkfaadada aledaay auutalnaga aad markadub laynagu soo celiyo owadooyinagslaga dhisay aynu dareemi karno qof kastoo caqligiisu fayoyahayba uu arkayo wadooyinka horumarka iyo waxyaabaha ka socda caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose guddoomiyaha degmada axmed macali haaruun iyo maayarka caasimadda iyo tiimkiisa la shaqaynayaba waxaan anigu leeyahay runtii dadku way arkayaan waxaa la qabanaya runtii waxaa la qabanayan runtii waxaa lagu qabanaya waa cashuurta isaan maxamed loodi sheegay nguddoomiyaha guddidu sheegay عشورت مركو هرام بحنا مرلبات كرنتي إن شاء الله تعالى وحوي وحقبت كهدينا لقبا إيه يا وحقبنا إيه يا وحقبنا إيه يا نبضنا ريت كذي مركو وحلقبتنا هدينا قعمها راعن وين أنا دونك راعن وحبي نوقف سوي بمايا رنتي وضدنا ويكسي كسي حق كي هراء إنه هذي جرالة دي كلها اللي تفي وضدنا وحوي وضد تجي سنا اختركي اختركي واكاي نقدم بيا insha allahu tacaalaa wa waa dhammaystiran yahay waddadaasuunbaa u hadhay waxaana og tihiin dee waddada dhakhtarku inay laami noqoto siman oo umuusha iyo qofka amarjansigaah iyo qof walba laami lala soo cararaa wax muhiima weeye wa xaggaa dambana way usii dhaafaysaa waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda iyo ganacsatada iyo tijaarta dhammaantood waa inay iskugu tagaan waddadan oo si weyn oo mugya miisaan le looga qayb galaa